शेख है वहां स्कूल है अतर में सिंकल करना है बनाने की दिल में मतलब और कहा बनाओ इन्हें आने बन लेता पंडित के बने पंडित पंडित के वो बने तो यार और मटका उसको हाल लोग तो ना वाला वाला ने ये टीचर ये समाओ है तो उसने ने डाल जो ना तो और मैं afar labaatan ka bisha koowaad sanadda labada kun iyo sideeda waa xaflad weyn oo aada u qiimo badan lagu qabtay qaacatul mutamaraad oo ka tirsan asaru shariif islamarkaana qaacooyinka shirka loogu talagalay shirkaasu ashir ujeedadiisu taa isku xirka beesha degel iyo mirafle islamarkaana iska warqabka iyo sidii looga warqabi lahay beesha degel iyo mirafle islamarkaana ku kala sugan dacallada adduunka islamarkaana ku sugan gudaha waddanka soomaaliya shirkan caawa oo lagu qabtay qaacatul mutamara ayaa sidoo kale looga hadlay sidii loo horumarin lahaa dugsiyada ku yaala magaalada baydhabo islamarkaana wax ku qabtaan wax ku bartaan dhallaanka digal iyo mirafle islamarkaana horumarka waxbarashada shirkan sidoo kale waxaa looga hadlay islamarkaana lagu guwaabiyey dhallinyarada soomaaliyeed islamarkaana ah qoomiyadda digal iyo mirafle shirkaasi kasoo qayb galay shirkaasoo ay kasoo qayb galeen dad magac kule dalka soomaaliya islamarka doctor maxamed nuur jilay shariif cabdulaahi nuurow sheekh cabdirasaaq sheekh sidow macalin aadan axmed sheekh yarow iyo suldaan dabarow inta badan waxaa kasoo qayb galay haweenka jaaliyadda degel iyo mirafle islamarkaana ku dhaqan magaalada tanqaahira waxaa inoo suura gashay inaan wareysi la yeelano ibraahim sheekh abikar islamarkaana ay u calaama saaratay beesha degel iyo mirafle inuu hogaamiyo islamarkaana guddoomiye loogu doortay ibraahim sidee caawa dareenkaagu yahay bismi illaahi raxmaan raxiim caawa aada iyo aada baan ugu faraxsanahay in mataqaanaa dadka jaaliyadda degel iyo mirafle inay aada ugu soo qayb galeen xafladan in badan aan soo abaabuli jirnay maantana mataqaanaa ay kusoo gabagabooday xaflada inay dhacdo marka waxaan wallaahi ma qiyaasi karo shucuurkayga farxadda mataqaanaa waa farxad aada iyo aada u weyn ayaan dareemayaa yacni waxaan mahad uga celinayaa mataqaanaa dadkii soo agaasimay dadkii oo fikrad ahaan mataqaanaa kasoo qayb qaatay ama dhan maaliyadeed dhan fikradeed iyo dhan mataqaanaa khidmeed inuu sameeyeyba iyo mataqaanaa waxaan mahad uga celinayaa stuudiga safi bardo iyada mataqaanaa noo tawfiirisay inay mataqaanaa naga qaado kaamaradan oo si caalamka ugu gudbiso iyo waxaa mahad uga celinayaa tv-ga universal oo maantana hortaagan saaxiibkeen mahad carabow oo hadda i wareysanaya
aad baad u mahadsan tahay ibraahim wax walba marka la qabanayo waxay leeyihiin aas aas iyo bilow kulley qowmiyaddii digilimiriflo isku duban ayaa caawa halkan isugu timid sida ay saxaafadda arkaysay inta aad baa lagu doortay marka waxaan filayaa in cadaaladda isnaan xilkaaga aad u gudan doontaan rajaynaya wallaahi waan maanta wax walba oo maanta haddii cadaalad la helin wax maanta waddanka oo broblemka uu ka taagan yahay oo u kala daadsan tahay soomaali maxamed waxay tahay cadaalad la-aan wax walba haddii asaaska cadaalad lagu hagaajiyo wax walba way hagaagayaan haddiisan cadaalad aysan lahayn wax hagaagayo ma jiraan yacni waxaan jeclahay si sinaan iyo cadaalad ah in mataqaanaa waxaan intii aan awoodo inaan u khidmayn karaa aan u khidmeeyo wixii aan mataqaana awoodinna waxaan yacni ka rajaynayaa inay garabkayga istaagaan oo wax ila qabtaan qofka insaanka ah wuxuu leeyahay akhtaa iyo mataqaanaa waxyaalo uu ku saxsan yahay waxyaalo uu ku qaldan yahay marka qaladkayga iyaga eega kara laakiin aniga wixii oo dadaal ah waan bixinayaa hadduu ilaahay yiraahdo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kaas wax waa ibraahim sheekh abikar islamarkaana guddoomiyaha jaaliyadda degel imrifle ee magaalada qaahira oo caawa loogu doortay inuu hogaamiyo jaaliyadda degel imrifle sidoo kale baaq loo jeedinayo daawadyaal baaq loo jeedinayo dhammaanba dhibaatada ka taagan waddanka soomaaliya islamarkaa taa oo 17 sano ee lasoo dhaafay burbur iyo halaha ku sugnayd magaalada muqdisho iyo dhammaan dacallada ku xeeran dalka soomaaliya ayaa baaqa ayaa waxaa islamarkaa inoo akhrin doona doctor maxamed nuur jiley islamarkaana ka tirsanaa katar siyaasiyiinta soomaaliyeed ee dalka soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 24 bisha koowaad 2008 waxaa magaalada qaahira ee dalka masar ka dhacay kulan weyne ama shir weyne ay yeesheen jaaliyadda digil imrifle ee ku dhaqan waddanka masar kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen indheergarad badan haween odayaal dhaqmeedyo siyaasiyiin dhallinyaro iyo marti sharaf kale ee ka tirsan beelweynta digil imrifle ee ku sugan dalka masar arrimihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa kow sidii loo dardargelin lahaa howlaha jaaliyadda loona adkayn lahaa midnimadeeda iyo xiriirkeeda jaaliyadnimo digil imrifle ee gudaha iyo dibaddaba labo horumarinta iyo dhiirigelinta barnaamijyada waxtarka u leh ee bulsho weynta jaaliyadda ku dhaqan degaanada digil imrifle ugu dambayn waxaan baaq u jeedinaynaa qaybaha ku dagaalamaya gudaha waddanka soomaaliya in ay joojiyaan dagaalada iyo gacanka hadalka una bedelaan wadahadal inay ku wada hadlaan miiska inay isugu yimaadaan iyadoo u turaya bulshada ama dadweynaha taagta daran oo dagaalada 17 sano socday oo ay ragaadiyeen ama ay dhibaatada u geysteen barakac kuna abuureen barakac qax abaaro cudurro iyo dhibaatooyin bulshadeed oo fara badan taariikhduna waxay xusi doontaa qof kasta qaybta uu ka qaato waxuqabadka bulshada baal dahab ah uu ka geli doono ama baal mugdi ah uu ka geli doono wabillaahi towfiiq aad iyo aad ayay u mahadsan yahay kaas waxaa doctor maxamed nuur jiley islamarkaana ka mid ah qabanqaabayaashii shirkan caawa qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu qabtay qaacatul mutamaraad yaasaro shariif islamarkaana ka mid ah xubin sare ee ka tirsan jaaliyadda digal iyo mirifle waxaa inala taagan islamarkaana guddoomiyaha arrimaha bulshada ee beesha digal iyo mirifle xaawa nuur